waxaan leenahay wasiishinada goobta shaqada laga hayo shacabka la daryeelo shacabka la hadlo si qurux badan hala wanaajiyo shacabka shacabku waa shacabkeenna halo turo muqaadaraadka dadka sida gacan biraha lagu qabto labaatankii saacadood ee u dambeeyay ciidamada SSC gaar ahaan qaybtooda nabad sugiddu waxay ka wadeen magaalada Laascaan oo hawlgallo lagu faacsanayo laguna dagaalamayo waxyaabaha amniga dooriya oo ka mid yahay khamriga iyo xashiishadu ciidamadu waxay fariin u direen cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso amniga waxay sheegay inay gacan bir ku qaban doonaan isla markaasna waxay kaloo sheegeen in magaalada guud ahaanba amnigeeda ay la wareegeen 48 saacadood ee u dambeeyay hawlgal ay sameeyeen waxa ku soo qabqabteen dad ay sheegeen inay lid ku yihiin amaanka iyo xasiloonida magaalada Laascaanood. 15 sano kadib magaalada Laascaanood waxaa ka howlgalaya ciidamo booliis ah oo dadka deegaanka kalsooni buuxda ka haysta. Darawalada iyo dadka lugaynaya ayaa adeegsanaya goobaha ciidamadan rugaha u ah. Waxay si kalsooni leh u soo dhaweynayaan ciidamada gaadiidka ayaa mid u baarayaan. waxaan ay dagaal ciidamadani kula jiraan muqaadaraadka maanka dooriya oo keeni kara waxyaabaha lidiga ku ah kala dabaynta iyo xasiloonida magaalada dhankooda bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Laascaanood ayaa soo dhaweeyay hawlgalkan ay ciidamada booliisku wadaan waxayna sheegeen 15 sano kadib in wada shaqayn buuxda ay ka dhaxayn doonto ciidamada booliiska iyo shacabkooda ka shaqeynaya walba gaar ahaan waxaan u sii mahadnaqayaa oo aan u hambalyeynayaa taliyaha amniga caasimadda loo soo magacaabay taliye gowrac waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay soo dhow taliye gobolkaaga iyo dadkaaga oo ku jecel 30 sano kadib dhawaad aragtay magaalada bismillaah waxaan ku faraxsanahay 15 sano kadib inaannu helay ciidamada ku qanacsanay oo aan leenahay maamulka ayuu leeyahay oo amniga sugaya maanta iyadoo ahayd maalintii la magacaabay taliyaha caasimada ciidamada SSC waan soo dhaweynaynaa waa maasha Allah waa horumar aynu gaarnay intaas iyo in ka badanna waynu gaarnaynaa waynu ka raysanana waxaynan lahayn waxaynu leenahay baynu gacanta ku haysanaa taliyaha cusub ee ciidamada booliska ee degmada Laascaanood Khadar Maxamed Faarax Gowrac ayaa faahfaahin ka bixinaya hawlgalka isagoo fariin u diray bulshada hawlgalkan ka socda gobolka Sool wuxuu daaran yahay muddooyinka dambe wad ogtiin gobolka Sool waxa ka jiray shaqooyin aad u tiro badan waxa ka tirin jiray 15 sano nimankii SNM ahaa waa nimankii caashabirada soo qabtay soo qaban waayeen qof qof dilay ruuntii dadkii deegaanka u dhashay baa u nahay dadkii deegaanka ku dhashay waxaan ciidanima ahayn iyo sargaalnimo ahayn ma aysan soo baran ayagii baan u soo jeestay dalkooda iyo deegaankooda inay difaacaan alxamdulillaah rabbil caalamiin hawlgalkan ee lagu xaqiijinayo amniga gobolka uu socon doona kuma ekaan doona habeenadan waxaan shacabka reer SSC halkan filin dheer ugu marinaya waxaan ognahay dad la soo diray ee lacag lagu soo siiyay inay gobolka shaqooyin ka sameeyaan muqaadaraad geliyaan si shacabka reer SSC ay u kala shakiyaan marnaba dhici mayso in shacabka reer SSC wax shaqaaqaa dhaxdooda ay ka dhacdo taas waa ku hungowday baan leenahay muusow taas waa ku hungowday adiga inuu xutaaniba arintaad ka soo shaqaysan baan ognahay dadka aad lacagta soo siin baan ognahay aad gobolka u soo dirteen muqaadaraadka soo dirteen baan ognahay ayadana gacan bir lan ku qaban doonaa waana soo bandhigi doonaa billaahi tawfiiq waad aragtaan ciidanka inuu shaqeynayo dadkii amniga la xaqiijinayo shacabka reer SSC halala shaqeeya ciidamada halala shaqeeya halala shaqeeya ciidamada SSC waxay habeen iyo maalin iyo u taagan yihiin sida mar naftiina u difaaci lahaayeen marna amnigiinu u sugu lahaayeen ka seexan mayna kana daalmayn qoraxdaan u istaageynaa cadceedaan u istaageynaa dhaxantaan u istaageynaa saacad walbana diyaar baan u nahay inaan amniga xaqiijino oon gacanta ku hayno waad aragtaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin gobolka Sool maanta waa xor gobolka Sool waad aragtaan maanta waxa ka shaqeynaya waa ciidamadii ee u dhashay deegaanka SSC shaqadaana way sii socon doontaa.